xubnihii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka wadani oo hogaamiyay ayay siyaasi Jaamac Sidiiqi ayaa magaalada dowladweynaha xarunta gobolka Dawmareed cududooda taageero ku soo biiriyay xisbiga talada dalka ayay kulmiyay. Munaasabad soo dhaweyn oo ka qabsantay magaalada dowladweynaha waxaa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan oo ruuxay astaanta xisbiga kulmiyay odayaal u ahgarad cuqaal salaadi haween. ugu horreynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubnihii dhowaan ku soo biiray xisbiga talada dalka ayay kulmiyay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: horta gobolka Dawmareed waxaan nagu dooranay in xafladda nalagu qabto qiimaha iyo qaayaha uu naga mudan yahay. Wadani baanu ahaynoonu ka soo diga roganay. Anigu aasaasayaashi baan ka mid ahaa. waxaan kaga tegaan kaga go'aan qaatay xisbigii karaamadii xisbiga laga qaado. maanta ay taariikhdu tahay 20kii bishii 10aad ee 2017 waxaanu idin caddaynaynaa war xisbi waa inoo kulmiye, waa kaynu hore rooga ugu dhignay, waa kaynu tacabka ku lahayn, isagaynu goolka guusha ku hubsanayna insha allahu. bulshada reer Dawmareed ama Dawmareed maanta waxay noo yaalla saddex doorasho. waxaa u horreeya ka madaxweynaha, waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. waxaan leeyahay maxamuud ku soo dhawow inagoo maanta gacmaha isqabsannay xabadii lixiyo tobanka sannadood aan ku ridaayay kulmiyana, maanta waxay ku dhacaysaa wadani. saa kala saadaashu waxay tidhi guusha kulmiyaas kale. waxay iyaguna si qalbi furan u soo dhaweeyey xubnahaasi ku soo biiray xisbiga talada dalka ayay kulmiye. guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Dawmareed Suldaan Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan xisbiga talada dalka ayay kulmiye. waxaynu ku soo dhaweynaynaa saraakiisha reer Dawmareed ee ka soo baxay xisbiga wadani ka soo wareegay ee ku soo wareegay xisbixaada kulmiye. halkan waxaan u yimid inaan ku soo dhaweeyo waftiga ballaadhan ee ka soo digarogatay xisbiga wadani oo hogaaminaya ganacsadaha Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo Cambo Firdhiile oo ah kambaynarkii ilaa muddadii taariikhda Soomaaliland ay jirtay kambaynar xisbi ahaa. xubnahan cusub ee uu Jaamac Sidiiq Xaaji Cali hogaaminayo ee faraha badan ee wadani mishiinkii rogayaya waxaa lagaaga fadhiyaa jaamacow, hawshaadi heerka sare ahayd, fariidnimadaadii waftidii ka diga rogatay ee heer culus ahayd ayaynu saa ka soo dhaweynaynaa. waynu xalfadda u qabannay. hadalku waxa weeyaan waxay indhaarkaan baylka gooyaan. waxay ila tahay kulmiye maanta wuu muuqdaa gobolkii Dawmareed. annaka waxaa nalagu xaman jiray waa wadani, waanu beenaynay. waa Cabdirasaaq Ronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Dawmareed, xarunta gobolka Dawmareed.